Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صحابتي دقالقة اكو خيرن يوتيوب شانل كيغا يا فيسبوك بيج كيغا يا سمراغي لما انت كل جديد الكل صحابتي دقالقة ولكن عبد الله سلام محمد وهو ده دي سمراغي سلام تي رسالة قالي صد قالي يوتين ولكن عبد الله سلام محمد وان الله عيد مبارك عيد سعيد عيدا عيد يا دفلي الله سبحانه وتعالى وحن دين كبر يا نوغنا ودبر يا انو نوغار سي بشبش يا برواقو يا رن رن ان صحابتي دقالقة لما انت وحن كوسو دوينا شانل كيغا يا فيسبوك بيج كيغا يا سمراغي اصحاب شانل كفيديو اسكا مقالده فيسبوك بيج كيغا انت بكوسو وحن قدسنايا ان مركرو channel subscribe kareda bell kan fartan sadar soo ta video iska tanbeeyaa soo rigdoon insha Allah wadiila idmo sida si la mid ah saxaabey waxaan idin ka codsanaa inaad video iska sii share kareysaan la kareysaan comment in yar tan dadii samaxtala ama salaam xitaa su'aalaha qabtaan insha Allah wadiila idmo waxaan soo daydoona inaan ka jawaabo su'aalihiina intii karaan kaga bin Ilaahay Kariim facebook page sidoo kale soo la kareysaan soo follow kareysaan video iska sii share kareysaan insha Allah wadiila idmo si group group aad ku imaataan boqol boqol toban toban sidii sideetan aad ku imaataan insha Allah wadiila idmo haddii video weeyse meel kale video iskaaga meel kale aad ka aragto ama channel kale aad ka aragto meel kale aad ka aragto waxaad ugu soo raaci kartaa SM Raga ayaad ugu soo baari kartaa Facebook kana SM Raga ayaad ugu soo baari kartaa YouTube kana SM Raga ayaad ugu soo baari kartaa labadaas waxaan isticmaalaa runtii Facebook iyo YouTube kaan runtii aad iyo aad isticmaalaa oo liga soo xiriir karaa hadii aad warbixiniga baahdo saaxiibtii qaliga ah insha Allah wadiila idmo caawa session keenna ama video keenna ama program keenna wuxuu ku saabsan yahay questions and answers insha Allah wadiila idmo su'aalo aad soo weydiideen oo fiisooyinkii aan ka soo hadalnay oo videoska uga soo hadalnay adiga soo weydiideen ayaan insha Allah wadiil aad minti karaan kiga ka jawaabi doona laakiin inta aanan u gelin warbixinta aan rabay inaan fi iyo macnaheedu waxa lahayd su'aalaha rabina ka jawaabo waxaan idin karaa gelin lahaa saxaabay hadii kaamirada waxa jirta hilaac ay bixinayso caawa ma aqaan waa fiiriye waxa ka qaldan ma aqaan laakiin hilaac ay bixinaysa marka hadii oo indhihiina dibo ama macnaheedu waxa lahayd aadna jeclaysanna waan idin karaa gelin lahaa insha Allah wadiil aad mo awl fiksin inta sadan taagta ka saaxiibtii qaliga ah waxaan rabaa inaan u galo su'aalihiin insha Allah wadiila idmo aan horay wada galno su'aasha ugu horeysa dad badan ayaa wax isoo weydiinayaan sida tuuti waxaan ka hadalnay wadanka Belarus oo aanahay fiisa wax barasho oo si fudud loogu tagi karo ayuu leeyahay fiisisa wax barashana waa iska fudud yahay processku fudud yahay wax dib lama laha waa Belarus marka asxaabta in badan oo kamid ayaa processki bilaabay oo la siiyay waxa ay ugu fahmeen admission si marka su'aalo badan ayaa soo weydiinaya admissionka ayaa la siiyay fiisiko maan heli karaa si aan heli karaa waxaan caasay soo weydiinayaan dhaqaalaha iga baxay fiisaha waa meeqo su'aalo noo caasay ayaa la soo weydiinaya okay wadanka Belarus waxaad codsanaysaa marka hore horta saxaabay processku waxa wayan ahay marka hore wax tiraysaa shahaadooyinka hadii aad arkin video gaas aan marka hore uga hadlayna insha Allah wadiilaan waxaan ku dhaafi doonaa comment sectionka iyo description section ka video ga insha Allah wadiilaan marka waxaan arkay processka sida fiisaha loo helay waxa wayan ahay marka hore wax tiraysaa shahaadooyinka ayaa tiraysaa documentska wax barasho ayaa tiraysaa hadii aad master rabto bachelor ka ayaa tiraysaa hadda bachelor rabtana waxaa diraysaa shahaadada dugsiga sare ayaa diraysaa marka hore passport-kaagina waa diraysaa wax walba oo adiga ka caawin karo waa diraysaa markaad dirtay kadib website-kii iyo meesha lagu diraayo iyo gmail-kii iyo number-kii iyo whatsapp-ka waxa dhan waa insiiyey video-ga aan ugu tagi doono insha Allah wadiila ay description section-ka ama comment section-ka ayaan warbixinta oo dhan keeni doontaa insha Allah wadiila marka waxaan marka hore document-kaaga ayaa diraysaa shahaadooyinkaaga ayaa diraysaa kadib way ku qiimeynayaan oo waxay ku qiimeynayaan inaad tahay horta qof meesha wax ka baran karaa iyo in kale aad tahay shahaada marka hore admission maahan ugu waxba lagama qaadin lacag lagama qaadin waa free marka waxaas waxa lagu sameynayaa eligibility ga ayaa la tixgelinayaa eligibility waxa la yiraahdaa qofka soo qabool ma jiro markaad iskuul tagayso kale imtixaan qabool oo kale soo lagama qaado ama soo lagama qaado kale qofka looma sameeyo wax la yiraahdo short list iyo kale soo lama sameeyo ama macnaheedu waxa la yiraahdaa wax kasta oo calaashan wax laga hormariyo oo calaashan lagu loo fiiriyo qofkan inuu waxaanayto oo u qalmo kale inuu jaamacadaha wax ka barto documentiga inuu haysto ay marka hore documentskaaga ayay tixgelinayaa marka markay ogaadaan kadib inaad tahay qof macnaheedu waxa la yiraahdaa acceptable oo inuu wadanka wax ka barto eligible u ah ama wax ka baran kara ay waxay ku soo diraan wax la yiraahdo eligibility acceptance ku soo diraan eligibility acceptance waxa la yiraahdaa waxa waaye waxaad wax ka baran kartaa wadanka Belarus ayaad wax ka baran kartaa ay ku leeyihiin okay waxaan iri wadanka Belarus dad badan ay soo weydiinaya waana sababta aan in detail lagu inaan wax la rabo waqtiga inaan lumiyo uma talagelin okay wadanka Belarus waxaan leeyahay fiisis wuxuu u shaqeeyaa wadanka ay safaarad ku leeyihiin safaarad ayaa tagaysa fiisaha ayaa lagu soo dhufanayaa hadaysa wadanka safaarad ku lehna marka waad soo duulaysaa waraaq li invitation ay ku siinaa wadanka inaad wax ka baratay admission ki ayaa lagu soo diraa lagu aqbalay waxaa lagu soo diraa waraaq li yiraahdo on board waxaanu caasina hadayaan manaya waraaq lagu soo diraya insha Allah diilaad waan arki doonaa meelan aan soo saari doonaa kadib waad imaanaysaa wadanka Belarus marka aad maato ayaa waxaa lagu dhufanayaa fiisaha lagu dhufanayaa passport kadib waraaqaha ayaa laga aqbalayaa wixii aad iyo meesha ayaa lagu dhameynayaa waad fahamsan ma laakiin marka aad waraaqaha lagu soo diro oo macnaheedu waxa la waraaqaha ku soo diraan oo invitation ku soo diraan oo admission ku soo diraan oo waraaqda aad ku soo diyaarada ku soo koreysay ku soo diraan wax war markay ku soo diraan waa in aad u soo sheegtaa marka aad soo baxayso haddaad u soo sheegin marka aad soo baxayso waxaad halis ugu jirtaa dib ugu celiyo oo tigidkii iyo wixii ka qasaaran waad fahantay aan malaynayaa marka sidaas ayuu shaqeeyaa marka processka admissionku wuxuu yahay hadana marka hore eligibility test ayaa lagu sameynayaa eligibility ayaa la fiirinayaa inaad qof qualified u tahay oo qof macnaheedu waxa la hayay
wadanka wax ka baran karaan tahay oo shahaadooyinka heesta shahaadooyinka marka la fiiriyo kadibna acceptance ayaa lagu sameeyaa waxa uu leeyahay admissionki marka soo codso oo fiigi admissionka iska bixi oo waraaqi invitationka macnaheedu waxa la hayay fiigooda iska bixi oo waraaqdii aad ku mid ah diyaaradda ku soo raac lahayd fiigeed iska bixi ayaa lagu leeyahay waa 520 ayaan filayaa 520 meeshan ayaan soo saari doonaa wasaqka ayaan kala hadlay qoladooda qaabilsan waxbarashada marka فيزاه يوحنا واحد هم وراغد إنفتيشن كود إن وراغد ديارة تلبس وكرايو وفيزاه عملوا شقيلة صو إن يادميشن كواشام بقول يوح مركب مركب قديم عطوا وقرن كم عطوا لعك فيزا لقى قديم عيو already واحد كوجت على لعك فيزا عشان تبقول يوح يكتب تا مركب مركي الجميل تكسب تسير لبوس مايو ولعك تعب سو أدميشن كي وراغد يوح كلبوس وديرك تبغى صباح سا ودن كبروس يادماني سا وحيا يا لبوس مينا يا كتب مال الوجين يا waxaa ka bixinaysa mid ka een fiigi ay iska bixinaysa jaamacadaada hostelka lagu talagalay waxaan ayaa ku diyaarinaa hostelka waxaan waa ku diyaarinaya waxaan arimid kale meesha adigaa sida doorneysta muslimiina aan la diga adadist okay marka waxaan soo markaa soo sameeysto oo meesha lagu keenay kadibna adiga inaa ku furmaayaan ayaga ku hagaaya insha Allah waa diilaad marka saxaabta qaar ay waxay u maleeyaan admission waraaq marka wax loo sameeyo oo calaashan loo sameeyo kala tusaale admission een wax yiraado eligibility een assessment marka loo sameeyo oo qiimeynta in wadanka wax ka baran karo loo sameeyo waraaq loo dirayo oo leeyahay waa lagu aqbalay admission u qaateen wax leeyahay admission marka en labo saddex afar qof ayaa isoo diray waraaqdooda oo xiliin admission ku magacaabayeen admission ma marka fiiga bixis kadib ayaa admission ku siinaya laakiin taas waxay ahayd ee community assessment okay en waqtiga socda ogeyd horaan galo en la yiraahdo mudane yare channel yar la yiraahdo ayaa wuxuu ugu qoran tahay wuxuu isoo weydiiyay su'aalaha affidavit of support ayaa shaqo Soomaali kan kaadi green cardka waxaan la marka aad waxaan ku guuleysato interviewga inta markaad marayso ayaa waxa lagu weydiinaya wara ma form rabo inuu soo bixiyo qof maray ku jooga oo dhahay waa ku caawinay marka way ku weydiiyay mudane yare ee yarkaas ay ugu qoranta waxa soo weydiiyay ee ma meesha immigration ka iyo safaarada ayaan ka raadinayaa online ka ayaa laga soo dejin karaa barada online ka ayaa ka raadin kartaa hadii aad ku qorto affidavit of financial support dad qorto meesha aad meelahan ayaan ku soo qor doonaa insha Allah hadii lahayd ee hadii aad internet ku qorto google ka ku qorto si free ayaad ku soo doonaa gelin kartaa marka online ka ayuu ku jiraa okay ee qof kale ayaa waxa soo weydiiyay gmail ka hadaanan eegin ka waran macnaha ee lotre yana blackerstay wali select gree gmail kana maana eegin marka wixii aad asaas ma igu dhaafaya mase gmail kina eego ayaa la mar walba okay gmail kina eegto muhiim ah dhowr mar aan ka hadlay aan sida la isku test gareeyo inaad macnaheedu waxa la hayo loo select gree in kale website ka aadaysa website ka aad waxaad gelisaa confirmation number ki loo siiyay aad gelisaa marka aad apply gareeyay ama aad dalbanaysay dif loriga oo aad process ka bilaabaysay waxa la siiyay wax yiraahdo confirmation code waxaad gelisaa magacaaga koobaad magacaaga labaad waxaad gelisaa waxa la yiraahdo dhalashadaada aad gelisaa waxa soo dhana markaad gelisaa waad haysaa maskaxdaada soo ma confirmation code kan marka ugu dambeeyay process ugu dambeeyay lagu sii marka confirmation code kaas magacaaga magacaaba ayaad gelin doonta kadibna wuxuu ku dhigi doonaa website baa lagu doortay ama lagu dooray okay taas waxay ahayd su'aasha saddexaad okay su'aasha afraad waxay leedahay xaaskayga ma ku dari karaa DS260 calaashan su'aasha ugu soo noqon runtii tusaale kale qof ayaa hadda apply gareystay xaas ma lahayn single ayuu ahaa kadib process uu daba dheeraa soo ma hal sano kadib amal ayaa la joogay kadib intii waqtigaas ugu jiray ayuu guursaday oo xaas guursaday kadib maadaama uu san processka markii ugu horeysay oo bilaabayay oo xaas aan lahayn oo sadhiin markii waxaan la soo doortay selectiska min noqday oo DS260 buuxinayay xaaskiisii ku dar karaa hawa ku dar karaa wax walba oo dhacay markii aad apply gareysay oo ugu horeysay wixii ka dambeeyay wax walba oo dhacay DS260 ma iska dar kartaa kadib ay dhacayaan ayaad dhigi kartaa waayo waxa laga rabaa ayaan ku dhahay marka aad ka hadlayso xaas aan leedahay waxa laga rabaa marriage certificate ayaa laga rabaa shahaado guur ayaa laga rabaa shahaado guur waqti waa inuu ku cad yahay ah inaad waqti inaad iskuursateen xilliga aad apply gareysay kadib inaad iskuursateen hadii aad markii hore sheegan inuu waayo okay adreska ayaa galo may amaan ilaawi sideen macnaheedu maxaa la maxan samayn karaa hadii la select gareeyo salaam kale qofkan inta su'aashu soo weydiiyo waxa waa markii aad apply gareysanayso address ayaa lagu weydiiyo soomaa address ayuu gashay sida blablabla hodan muqdisho banaadir waxna caa soomaali ayuu gashay wixii ayuu hilmaamay marka waayo soomaali address ma smash waxa saytu dhimaa marka lagu leeyahay marka aad geliso information ka confirmation code ka markaa geliso test gareeyso ayaa waxa ugu horeeya lagu sheegayaa abdullahi salaad maxamed oo ku nool blablabla address ka meesha ayuu ku qorayaa already marka ayaga waraaqda ay kugu soo jawaabayaan oo in lagu select gareeyo kugu sheegayaan ayuu ku qorayaa marka don't worry about address ka waxba ka walwalin insha Allah hadii la hadmo okay marka isticmaal gareynayo maxaa laga rabaa documents ma laga rabaa dadka qaar waxay u fahmeen marka uu test gareynayo in documents laga rabo oo macaan waxa lahayd marriage certificate iyo waxa soo laga rabaa marka test gareynayo kaliya waxa laga rabaa confirmation code kaliya si marka aad apply gareynayso inaad haysato oo kaliya ayaa laga rabaa sidoo kale magacyadii iyo dhalashadii aad gashatay inaad xasuusan karto kadib meesha ayaad gashanaysaa kadib waxa lagu leeyahay waa lagu select gareeyaa ama waa lagu ma select gareeyo waa lagu select gareeyaa hadii lagu yiraahdo horay aad soconaysaa DS260 aad buuxinaysaa DS260 marka aad buuxinayso ayaa marka waxa laga rabaa documentiga aan ka hadlayno oo waraaqda dhalashada passport-ka waraaqda guurka an affidavit of financial support waxa soo markaas ayaa laga rabaa marka
وبحنا ذكر سيال العرب إن شاء الله ودي لأن سؤال سبحان الله يسوي دي فيسبوك أوكي وحنا ملنا يا سكر الشيت أوكي سكر الشيت ذكر سبحان الله يسوي كله بيلاروسي وكله ما كان صحتي تقال جاهو سؤالها سيتو وحنا فيلا لأن تكتب ودين إم بدنا ودي سؤال نسيرنتي سؤالها إن عاب سماها إم وحلي سوي ديو أمام معنا محل عاد سوي ديسان ونكفر حسن هنا سوي ديسان أنا عندي كذا جوابه لكن وحنا بينا تفهمتها وعلشان بروسيس كذا تفهمتها بيلاروس وكله عادي اللي سوي دينا يا وعلشان حضر ما يتحرك قارين وكم مركزي لكن وحوا سكف ودين كوا حسن ما نسا دوكيمنتي على الدراسة هدي على أقول سيد دوكيمنتي على الدراسة اللي قلت روح ودان فيديو هو سنتاو كده نوحت كده دون تعيش الله ودي لازمه بروسيس كونر and okay كده مركز دوكيمنتي على الدراسة شهادوين كده على الدراسة مركز شهادوين كده على الدراسة دي بيجي جاية كله هو حسمينا وحنا كشرنا اللي تجيبلت assessment وحنا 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 step by step وprocedure وحال ما كان تنصمينا يعني تنصمينا تن ما كان سمينا تن عصمينا مركز مركز اللي تجيبلت وحكو سمينا يعني وحنا على assessment يعني وطن وحكي بركتين كان إن وحنا علشان الشهادة هي ستوحص ولا يفيرنا مركز وقاعد وحكو سمينا يعني اللي تجيبلت acceptance يعني وصلت يعني وحكو ليه وطن وحكي بركتها فيزا وحاسك بحسا فيزا يعني في جي سي admission كفي جي سي invitation لعرف كفي جي سي and وراك ده ديارتك سو كورين في جي وحنا أو سواء شمبل أي واحد يعني مركز مركز حابتي تقالي عن اسمك الويدي أو أنت في جالس كسب حس كده بوحي أيك وصدرا يعني وراغد إنفيتيشن كحال مو صدرا دي إتش المركز مركز وين أشكت ماشي أشوفته سو ما دي إتش المركز وحلي سو صدرا يعني مقالة مقدشو أن شو جاي أطلع ده أوكيه مقالة مقدشو أدريس كان هو مقدشو مال جوني أدي أولن جوجل وجو صدرا لكن دي إتش ماشي حرنت كل هذا تجلس كده من وقت كده ورا نيسا ودي فهمت أيام ملينا مركز ماشي كده أيك سواء نمبر صح وين أتسيسا أو حدا وين أتسيسا أونلاين كلو وجو صدرا مع إنفيتيشن لأمريكا يوراغد أديارد كسو كريسو دي إتش الوجو مصدرا dii ajalay lagu soo diraa ande lagu ma soo diraa waa intaan meesha ka arkay waxa laga yaabaa in online ku soo diri karaan waxa weydiin doonaa next video insha Allah diraad waan ka update karaan doona waan arki doonaa insha Allah dii ku soo scan karaan in kale laakiin waxaan umalay meesha waxaan ku arkay aniga DHL ayaan ku soo direyna marka arki doonaa insha Allah diraad marka saaxiibti qaan soo diraa socda process ku waa noocaas insha Allah wadiila hadmana wixii su'aalaha baad iga soo weydiin kartaa dadka qaar waxa leeyeen ma saxrum u socdaa dadka qaar la aqbalay oo leeyiri eligible ayaa u tahay wadanka wax ka barato visa ka bixi macnaheedu waxa la hayaa invitation ka waraaqda invitation ka iyo visa iyo waraaqda ku soo koreyso iyo admission ka iska bixi oo 500 iyo something marka ma bixiya ma la aamini karaa waa wadankii oo dhan waa wadankii wax macnaheedu waxa la hayaa website kiisa wax barashadiisa marka sabab uu aamini weeyso ma jirta laakiin waxa laga yaabaa inaad ku kala labeenaysid inaad Belarus wax ka baratay in kale waa macquul inaad ka taasayto xaqiiqad baad inaad dilema inuu kugu jiro macnaheedu waxa la hayaa ulajeedidaada kale inaad gaari karto in kale waayo dadka qaar ayaa waxay rabaan wax barasho kaliya aanu rabin oo macnaheedu waxa la hayaa hawlo kale oo rabaa marka saaxiibada qaali oo saasiyan in kaga tagaa insha Allah wadiilaad ma khayr badan yani kaga tagay su'aalihiina marka sadiyaar ayaan u ahay insha Allah wadiilaad ma waxaan leenahay Ramadaan Allah naga aqbalo dhamaanteen خير بطن يعني كيف تجد حبتي دقالي جاهو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.